waxaa loo ogaaday ergow uu soo diray Cabdirasaaq Khaliifa Axmed xukuumadda Soomaaliland taasi oo uu doonayo in wada hadal rasmi ah uu la furo garaad Shaamac garaad Ismaaciil maxay ahayd sababtii uu uga baaqsaday kulankii ay la qaateen garaadadii kale ee madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Karaash kulan maanta magaalada Laascaanood ka dhacay oo ay madax dhaqameedka iyo isugu yimaadeen waxgaradka deegaankaasi maxaa ka soo baxay baahinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi maalmo halgan iyo loo xusul duubayay in maamul goboleed ka badax bannaan Soomaaliland laga sameeyo gobolka Sool kadib ayaa wax loo ogaaday waqtigan xaadirka ah inaanay suurtagalka ahayn in laga sameeyo deegaamadaasi maamul goboleed oo SSC aanay suurtagelin maadaama oo gobolka Soolna uu kala baryahay Sanaag iyo sida oo kale buu hoodlina ay degaan dad Soomaalilandari qorshahan la istusay oo ay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iska kaashanayeen ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu u muuqdaa mid halbacaad lagu lisay ku soo dhammaaday gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa arrintaasi qayb ka ahaa waxana uu si weyn waqti u geliyay sidii deegaamadaasi ay u yeelan lahaayeen maamulka madax bannaan Soomaaliland isaga oo juhdigiisa iyo awooddiisa isugu geeyay waxana isaga iyo siyaasiyiin kale oo xaagama wadaag ahi ay arrintani soo wadeen muddo sannado ah hase yeeshee waqtigan xaadirka ah waxa u soo baxay in aanay suurtagal ahayn maadaama ay caqabadahan aynu xagga dambe ku soo sheegnay horyaalin nabadgelyada oo faraha ka baxday iyo xasiloonidii halkaa lagu joogay oo waqtigan xaadirka ah aan jirin iyo hadafkii oo aan la gaarin ayaa israacay arrintani oo si weyn ay ugu kala aragtidu wanaadeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeysayna dhaliyay khilaaf hor leh oo saldhig waayay kaasi oo laga gaari waayay safkarad iyo isfahan markii laga wada xaajooday markii xeerada gunteeda laysla gaarayna Cabdirasaaq Khaliifa Axmed waxa uu dalbaday wada hadal xukuumadda Soomaaliland waxana uu soo dhexmaray xisbigii uu ka soo baxay wadani isaga oo fariintaasi soo dhexmariyay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro hase yeeshee maadaama aanay isku sanbannaanayn xukuumadda Soomaaliland ayaa arrintaasi waxa uu ku wareejiyay sida ila wareediyo xuquuqaali noo xaqiijiyeen jirde oo galaangal ku leh xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalabka Mr. Khaliifa waan waanta uu la soo laabtay ayaan la ogaan waxa ay kaga jawaabi doonto xukuumadda Soomaaliland dhinaca kalena deegaan hoosaadkiisa oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayna shir guddoominayeen isaga iyo garaadka deegaanka garaad Jaamac garaad Ismaaciil ayaa si weyn u falaqeeyay waayaha ay waqtigan xaadirka ah marti gelinayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana ay sheegeen in hadafkii muddooyinkii ugu dambeysay lagu hawlgelayay aan lahayn waqtigan dhinaca walbana ay u guuleysanayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ciidankeedu iminka gacanta ku hayaan gobolka Sool Puntland aanay iyaga dani ugu jirin oo meeshii ay la macaamili jireen Soomaaliland ahayd sidoo kalena dib u dhis ku sameysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkan kulamadaasi oo sii socon doona ayaa ila wareediyadu waxa ay nagu soo sameeyeen in lagu lafagurayo tala ay deegaankaasi isugu noqdaan oo kaga arrinsanayaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidii ay u soo gebagabeyn lahaayeen waana sababta uu qayb uga noqon waayay garaad Jaamac garaad Ismaaciil madax dhaqameedkii la socday kulankii ay la yeesheen madaxweyne ku xigeenka Puntland wixii wararee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.